مناسبة حلو رجنت أو جبجوجا هاريز الوزراء حكومة فترالكا قار كم إذا وزير هذا عصوب حلبانو يمرتك لا يوحى حلك كل ورقي وسيرك عصوب وزارة مالية عبد الرحمن دعالة بيلي أو ما أنت حافز كي دوكيمنتية وزارة مالية كل ورقي وسيرك هراء مالية محمد آدم إبراهيم فركيتي مناسبة حلو رجنت أو هيد ميت كوبان أيا كذا عدي حرنت وزارة مالية وحنا مناسبة لقصوبة نجا وحقبت كوزارة مالية لقصوب بالعبسنة كيلبكون شن يطبن أو وسيرك ما أنت حلك ورجي أو قبتي wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda ee dawladdi hore maxamed aadan ibraahim farkeeti ayaa soo dhaweeyay xil wareejinta waxaana munaasabada uu ka sheegay in la hayo cadeemo muujinaya lacagaha soo galay wasaaradda iyo qaabkii ay ku baxday iyo qoraalo cadeenaya isla xisaabtanka wasaaradda ay ku shaqeynayso intii uu xilka hayay 9 bishii abril 2015 halkii dollar ee dawladdu soo galay raad raac u leeyahay waxaan rabaa record inay noqoto ma ahan wax cusub aan bilaawayno sagaashi bisha abril 2015 waxaa wada ku shaqeeyay wasaaradda waxa ku shaqeysaa system la yiraahdo financial management information system la yiraahdo halkii dollar oo wadanka soo galay ee la qarash gareeyay raad raac u leeyahay documentation u leeyahay marka waxaan rabaa in isla xisaabtanka maanta uu intaan inaan laga bilaabayna laga soo bilaabo maalintaas oo la ogaado wixii hore u dhacay iyo wixii jiray runtii aad iyo aad u soo dhaweynay ra'iisul wasaaraha hadalkiisa oo isla xisaabtanka ah runtii shacabku u baahan yahay wax badan loo sheego wax badan oo horumar la sameeyo ay jiraan oo shacabku soo ogeyn Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beele wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda oo isna goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyay wasiirkii hore ee xilka maanta uu kala wareegay waxana uu tilmaamay inuu ku shaqeyn doono qaab isla xisaabtan ah hantida dawladana la ilaalinayo mushaarka shaqaalaha ayuu sheegay in si toos ah loo bixin doono hadii shaqaaluhu si hufan ay u gutaan waajibaadkooda shaqo balan waxaan qaadayaan waxa weeye in aan ugu horeeyo isla xisaabtanka wasaaradda in aan ugu horeeyo shaqada iyo imaansheeda iyo shaqeynteeda ayaan balan qaadayaa waxaan balan qaadayaa oo kale in aan wada shaqeyno dadka ma wasaaradda ku jiro anigu ma yihi qof albaabka soo xiranaya ma yihi waa wada shaqeynaynaa colleagues baan nahay saasaan ku shaqeynaynaa saasaan dowladda ula shaqeynaynaa laakiin isla xisaabtankaas hoosta laga xariiqayaa wala isla xisaabtoonayaada xuquuqda dadku inuu helo weeye iyaguna inay wax soo saaraan weeyaan halkaasan ku soo gabagabeynayaa waa dib baan uga wada hadli doonaa wasaaradda iyo shaqaalaheeda iyo arrimaheeda aad iyo aad baad u salaamantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya xasan cali qeere ayaa sheegay in dowladdiisu aysan aqbali doonin in lacagaha dowladda ay si micno darro ah ku baxaan waxaana uu wasiirka maaliyadda dr beele u sheegay in xukuumaddiisu ay la xisaabtami doonto wasaaradda maaliyadda xafiiska ra'iisul wasaaruhu wuxuu ka rabi doonaa wasiirka maaliyadda isbuuc walba inuu u keeno meesha ay wax marayso isbuuc walba inaan ogaano meesha ay wax marayaan isbuuc walba inaan ognahay dakhliga soo galay iyo dakhliga baxay isagana waxaan rajaynayaa inuu sidaasoo kale ula xisaabtami doono maanta marka waxaan idinkugu imid shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo madaxda kale inaan idiin soo jeediyo codsi codsigayduna waa sida soo socda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waddanku waxay diyaar u yihiin in waddankan lagu maamulo si cadaalad ah musuqmaasuqana lagu jihaado waxaan idinka codsanayaa oon idinkugu nimid markaa inaad nagala qayb qaadataan jihaadkaas waddankeennu wuxuu soo gaaray waqtiga cid walba ay si wanaagsan u noolaa lahayd si aan si wanaagsan ugu noolaano dadku waa inay siman yihiin si sinaantaas ay u dhici karto waanaan iska joojinaa wixii musuqmaasuqa oo dalka dhibaateynaya haddii aan musuqmaasuqa joojinno waxaan hubaa in qof walba oo dowladda u shaqeysa bil walba ay mushaarkeeda iyo daryeelkeeda heli karto haddii aan sidaas yeeli karna marka miyaanan ahayn inaan u istaagno jihaadkaas madaxda cusub oo halkan timid waxaad haysataan fursad annaguna waa idin kaalmeynaynaa shaqaalaha khibradda leh oo wasaaraddan joogana waxaan ka rajaynayaa inay idin taageeri doonaan haddii ilaahay yiraahdo waxaa annaga naga go-an in qof waliba oo u shaqeysa dowladda soomaaliyeed meel walba ha joogto
إنه هيش مشارك هذا بالوالبا. سلمي ده وزارة مالية ده وحاسد وكلمان تحل ورجين أي كان عدي وزارة ده أرمها جذها أمنيجا باستدي إزجارسينتا كلوميسجا عافيماتكا قرشينتا كواس أو دمانت وزيرة عصوبة حلك كلو ورجين وزيرة دي هري عباس حسين موسى ساب تي في.